diyaarad siday meedadka allaha u naxariiste aamino maxamed cabdi iyo mid ka mid ah nabadoonnada beesheeda ayaa soo cagadhigatay duhurnimadii maanta garoonka diyaaradaha aadan cadde international airport ee magaalada muqdisho. marxuum aamina ayaa ku geeriyootay weerar ismiidaamin ahaa oo lagula eegtay gudaha magaalada beledweyne. ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble, madaxweyneyaashii hore ee dalka shariif sheekh axmed iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka xasan cali khayre iyo siyaasiyiinta axsaabta siyaasadda dalka ayaa ka qayb galay salaadii janaasada oo lagula tukaday gudaha garoonka diyaaradaha aadan cadde. dadkii ka soo qayb galay salaada janaasada ayaa ilaahay uga baryay marxuum aamina maxamed cabdi in ilaahay uu ka waraabiyo jannadiisa firdowso. janaasada walaasheen xildhibaan aamina maxamed cabdi, awalan xildhibaanada waxaan ilaahay uga baryaa inuu dumigeeda dhaafo, qabrigeeda ilaahay uu hagaajiyo, iyo su-aasha ilaahay u fududeeyo, ehelkeeda iyo qaraabadeedana waxaan leenahay samar iman allah ka siiyo iyo dhammaan ummadda soomaaliyeed. intaa mar aan ka gudba tacsida geerida walaasheen ama dilka loo geystay, waxaan tuhmaynaa inuu yahay dil siyaasadeed oo lagu fuliyey gacmaha argagixisada, oo lagu fuliyey gacmaha khawaarijta lagu fuliyey. sidaas ayaanu anugu tuhmaynaa. aamina waxay calaamad u ahayd cadaaladda, maadaama ay cadaaladda maaragtay astaan u ahayd, waxay xaq u leedahay inay hesho cadaalad hesho ummadda soomaaliyeed, mas-uuliyiinta iyo cid kastana waxa waaye xaq ayay ku yeelanaysaa, waajibayna ku tahay inay wada raadiyaan dhammaan ummadda soomaaliyeed. xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya iyo dhammaan qaraabada iyo ahalka iyo asxaabta, waxaan leeyahay ilaahay uu rabbi u naxariiso addoommadaas ay ka mid tahay xildhibaan aamina. ilaahay uu u naxariiso, ilaahuu dembigooda dhaaf, ilaahay uu rabbiyow gadaashoodna ilaah waana fidnayna rabbi raxmaanow. ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa dhibaatadan joogtada iska socoto inuu ilaahay amni iyo nabadgeli ilaahay nagu bedelaan, ilaahay ka rajaynaynaa. maxamed cabdi oo qaali nagu ahayd allaha u naxariisto, barkay codkayga waa gogo-ama si saxam u hadli kari xaloo dhan ma seexanin. dhimashadeedii marka la ii soo sheegay walaasheen allaha u naxariisto, kitaabkeed midigta allaha ka siiyo, jannatul firdowsi ayaan ugu duceynaynaa, wax kale u qaban karno malahan. intii la dhimatana allaha u naxariisto, intii dhaawacna allaha bogeysiiyo, inta kasoo qayb gashay oo nagu maamuustana ilaahay waxaanga baryaynaa maxaa jannatul firdowsi dhammaantood, oo ugu horeeyaan madaxweyneyaashii hore ee ugu muxuu ahaa ra-iisul wasaarayaashii oo qaranka kulli dhammaan saxaafadda haweenka xildhibaanada labada aqal muxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka dhammaan intii kasoo qayb gashay. intii aanan xusina oo kasoo qayb gashana waxaan leeyahay saantiina saan allaha ka dhigo, waa idiin duceynaynaa. walaasheennana qalbigeenna muxuu ahaa kama go-eyso jannatul firdowso, jannatul firdowso ayaan ugu duceynaynaa. innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. walaasheen geeridii ku timid xildhibaanad aamin maxamed cabdi, ilaahay sabar iimaan ha naga siiyo, qarankii ka baxday iyo qoyskii ay ka baxday, intaba ilaahay waxaan ka baryayaa inuu qalbiga u qaboojiyo, ayadana qabrigeedaas u waasiciyo. dhib weynaa meesha xali ka dhacay, runtii dhaawac badanaa jira, dhimasho badanaa jirta. ilaahayga subxaanahu watacaala ha u boogadhayo intii dhaawacantay, intii dhimatayna allaha u naxariisto. waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiintii, madaxweyneyaalkii, ra-iisul wasaarayaalkii kasoo qayb galay janaasada nagula dukadeen, waa u mahad celinayaa dhammaantiin bahda saxaafadda haddaad tihiin iyo xildhibaanada federaalka ee kasoo qayb galay, intaba waan u mahad celinayaa. aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. kursiga tirsigiisu yahay 135 ayay u sharaxneed ka hor geerideeda. meydka xildhibaan aamina maxamed cabdi ayaa lagu wadaa in maalinta berita ah lagu aaso magaalada muqdisho. dhinaca kale, dhaawacyo aad u fara badan oo laga keenay magaalada beledweyne ayaa lasoo gaarsiiyey magaalada muqdisho, kuwaasi oo xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo isbitaalada magaalada. dhaawacyadan ayaa qaarkood waxay yihiin kuwa aad u daran, kuwaasi oo si weyn ay u saameeyeen qaraxyadii ka dhacay magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. ilaa 15 ruux ayaa booliska gobolka Hiiraan ay sheegeen inay ku geeriyoodeen weeraradii xalay ka dhacay magaalada beledweyne, halka 30 kalena dhaawacyo ay kasoo gaareen. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho. shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus.
xirmada cusub ee 25 senti waxa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 110 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha